waxaad labadii maalmood ee ugu dambeeyay gaar ahaan shalay iyo dorhaad ka maqleysay warbaahinta in guddigii doorashada ee Soomaaliland ay kala jabeen oo samaysteen laba guddoon. Waxaan rabnaa maanta ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahintaba inaan la wadaagno ciddii ka dambeysay kala jabka guddiga oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee FIT Maxamed Xasan Cirro. Sida la wada og yahay, arrinta guddiga doorashada ee Soomaaliland waxay ahayd arrin xudun u ah ama ka mid ahayd waxyaalihii la isku khilaafsanaa ee doorashada xilligeedii la isku khilaafsanaa. Ugu dambayntiina si siyaasi ayaa looga heshiiyey oo loogu kala qaybiyey labadii dhinac ee loo kala jabiyey dowladdu u kala jabisay siyaasiyiintii ka soo jeeday Soomaaliland ee midnimada u taagnaa. Heshiiskii 27-dii May 2020 waxaa ku qornaa in ra'iisul wasaaruhu hagayo doorashada Soomaaliland isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Sidoo kalena waxaa guddigii doorashada loo kala qaybiyey labadaa qaybood si siyaasi ah, iyadoo aanu arrimaha yagii ku jirno oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay 4 xubnood oo dadka halkan taagan ay ku jiraan qaarkood, ra'iisul wasaaruhuna 4 wasiir, ra'iisul wasaaruhu ku-xigeenkuna 4 wasiir magacaabay oo aanu arrintii guddiga doorashada iyo arrimaha kale ay ka mid tahay goobta lagu qabanayo doorashada iyo habraacyada aanu raacayno iyadoo lagu jiro, ayaa guddoomiye Cirro 6-dii bishan July iyadoo aan weli doorashaduba bilaaban saduuq soo qaato yidhi doorasho waxaan u qabanayaa guddiga siid ee Soomaaliland, waxaa ka joojiyey xafiiska ra'iisul wasaare. Haddana 8-dii bisha iyadoo weli la joogo labadaa jeerba goobtii tababarku ka socday, ayaa isag iyo koox kale soo qaateen saduuq oo yidhaahdeen doorashaan qabanayna. Waxaa lagu yidhi doorashada guddiga Soomaaliland waa mid siyaasadeed, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaana looga heshiiyey qaab siyaasi ah iska dhaafa. Aakhirkiina mar labaad waxaa joojiyey ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa joojiyey. Ugu dambayntii 10-kii bisha iyadoo guddigu kala maqan yahay oo aan la ogeysiin xubnihiisa, ayuu doorasho hal dhinaca u qabtay, dhinacii dowladdu keentay ama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, iyadoo dhinacii kale ka maqan yahay, taasoo keentay dhinacii kalena inay doortaan guddoon oo hadda ay saa u kala jabay. Intii ka dambeysay labada guddiba waxaa la joogay xubno fiida oo guddiga qaran baa la joogay, taasoo caddaynaysa inuunu Cirro hanan karin guddigiisa si cadaaladana u qaban karin hawl. Waxaa lagu ballamay inaan labada dhinac midna la taageerin loo daayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee mas-uulka ka ah inuu arrinta dhammeeyo, websaytka guddigana laga saaro labada dhinacba inay doorasho qabteen, weli kama uu saarin isagoo xubnaha guddigiisa ku khilaafsan. Waxaanu doonaynaa in aanu caddayno in guddoomiyuhu ilaa hadda u dhaqmay si mas-uuliyad darro ah oo aan kalsooni lagu qabi karin. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu arrintaasoo dhexgalo sidii heshiisku ahaa. Labadii oday inay arrinta la wadaan ee guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaaraha isugu yeedho, wixii lagu heshiiyey aanu heshiiska ku ahayn dhismaha guddigaasna ra'iisul wasaaruhu fuliyo ayaanu ka codsanaynaa. Mas-uuliyadda horena waxaa qaadaya kala jabka keenay guddoomiye Cirro. Mahadsantii. Golaha siyaasiyiinta Soomaaliland oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta gobollada waqooyi ayaa shir jaraa'id oo maanta qabteen. Waxa ay kaga hadleen khilaafka ka taagan guddiga doorashada kuraasta Soomaaliland ee labada garab u kala jabay, kaasi oo ay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada qaran ee FIID Maxamed Xasan Cirro. Wasiir hore Maxamed Cabdi Maareeye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay sababaha keenay kala jabka guddiga. Waxa uuna baaq u jeediyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uu soo faragelsho arrintan. Sida la wada og yahay, arrinta guddiga doorashada ee Soomaaliland waxay ahayd arrin xudun u ah ama ka mid ahayd waxyaalihii la isku khilaafsanaa ee doorashada xilligeedii la isku khilaafsanaa.
ugu dambeyntiina si siyaasi ayaa looga heshiiyey oo loogu kala qaybiyey labadii dhinac ee loo kala jabiyey dowladdu u kala jabisay siyaasiyiintii ka soo jeeday Soomaalilan ee midnimada u taagnaa. Heshiiskii 27-dii May 2020 waxaa ku qornaa in ra'iisul wasaaruhu hagayo doorashada Soomaalilan isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Sidoo kalena waxaa guddigii doorashada loo kala qaybiyey labadaa qaybood si siyaasi ah, iyadoo aanu arrimaha yagii ku jirno oo guddoomiye Cabdi Xaashi uu magacaabay 4 xubnood oo dadka halkan taagan ay ku jiraan qaarkood, ra'iisul wasaaruhuna 4 wasiir, ra'iisul wasaaruhu ku-xigeenkuna 4 wasiir magacaabay oo aanu arrintii guddiga doorashada iyo arrimaha kale ay ka mid tahay goobta lagu qabanayo doorashada iyo habraacyada aanu raacino iyadoo lagu jiro, ayaa guddoomiye Ciro 6-dii bishan July, iyadoo aan weli doorashaduba bilaaban, sanduuq soo qaato yidhi doorasho waxaanu qabanayaa guddiga siid ee Soomaalilan, waxaa ka joojiyey xafiiska ra'iisul wasaare. Haddana 8-dii bisha, iyadoo weli la joogo labadaa jeerba goobtii tababarku ka socday, ayaa isag iyo koox kale soo qaateen sanduuq oo yidhaahdeen doorashaan qabanayna. Waxaa lagu yidhi doorashada guddiga Soomaalilan waa mid siyaasadeed, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisaana looga heshiiyey qaab siyaasi ah iska dhaafa. Aakhirkiina mar labaad waxaa joojiyey ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa joojiyey. Ugu dambeyntii 10-kii bisha, iyadoo guddigu kala maqan yahay oo aan la ogeysiin xubnihiisa, ayuu doorasho hal dhinaca u qabtay, dhinacii dowladdu keentay ama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, iyadoo dhinacii kale ka maqan yahay, taasoo keentay dhinacii kalena inay doortaan guddoom oo hadda ay saa u kala jaban yihiin. Intii ka dambeysay, labada guddiba waxaa la joogay xubno fiida oo guddiga qaranna baa la joogay, taasoo caddaynaysa inuuna Ciro hanan karin guddigiisa si cadaaladana u qaban karin hawl. Waxaa lagu ballamay inaan labada dhinac midna la taageerin, loo daayo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee mas-uulka ka ah inuu arrinta dhammeeyo, websaytka guddigana laga saaro labada dhinacba inay doorasho qabteen, weli kama uu saarin isagoo xubnaha guddigiisa ku khilaafsan. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir ayaa isna ka hadlay dhankiisa khilaafka guddiga doorashada Soomaalilan ee labada garab kala noqday. Guddoonka qaban kari waayey doorasho 8 xubnooda ee si cadaalada u qaban kari waayey doorashada, ma u malaynaysaan inay maamuli karaan doorashada 329 xildhibaan oo ku kala firirsan oo ay qabanayaan 5 maamul goboleed iyo Soomaalilan iyo gobolka Banaadir dadka ka soo jeeda oo gaar loo qaban doono doorashada xajmiga leh? Anigu waxaan qabaa in aanu qaban karin guddoonka ku fashilmay hadda doorasho guddi yar oo ay ahayd inay si dhib yar isu doortaan oo weliba arrintooda loogu jiray si siyaasi ah oo xal looga keeni lahaa. Halkaa waxa iga muuqata ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa inaan kalsooni lagu qabi karin sida guddoonka hadda jooga uu u dhaqmayo lana fili karo. Hadda waxaa laga arki karaa uun waxay reflection arrintani u tahay doorashooyinka soo socda sida ay noqon doonaan. Waxaana rajaynayaa oo halkan hadda ka muuqato siday u dhici doonto doorashadani, haddii sidan ay tahay, sida ay wax u maamuli doonaan, inay doorashadaasi noqon doonto doorasho isku qabqabsigeeda iyo dhibaatadeedu ay khalkhal weyn ku abuurto geedi socodka dimuqraadiyadda dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada.